bismiillahi araxmaani raxiim waa subaxnimo axada saddex iyo tobanka bisha oktoobar sannadka abaoafaroo ku beegan tobanka bisha rabicultani sanadka taarikhda hijiriyadda ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii culashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqaddan qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid a ciidamo maraykana oo la sheegay in ay ka howlgelayaan gudaha israa'eil haddaba maxay tahay ujeeddada ciidankan xilligan loo geynayo israa'eil ma dagaalada ayay ka qayb qaadanayaan xog arintan ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa xisbullah oo saakii weeraro loo adeegsanayo diyaaradaha droniska iyo gantaallo ku weeraray gudaha israa'el weeraradan ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa in ay ku soo aadayaan iyadoo israa'eil ay wado duqeymo culus oo ay ka wadaan magaalooyinka ku yaal koonfurta iyo bariga waddanka lubnaan dhimashada dhaawac ayaa lasoo werinayaa askari israa'iilia oo maalmo ka hor buunka dagaalka ka yeeriyey xadka udhexeeya lubnaan iyo israaiil ayaa lagu soo waramaya in dhaawac daran uu kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey haddaba sheeke arintan ku aadan oo warbaahintu ay wax ka qorayso ayaan idinsoo gudbinaynaa wararki ugu dambeye eedagaakaaze ayaan sidoo kale idiin haynaa iyadoo maalintii sagaalaad dagaaloba an ay ka soconayaan waqooyiga kaze gaar ahaan jabaliya sidoo kale israiil ayaa wada duqayo xoogan goobaha xasaasiga ee ku yaal iraan ee israaiil ay calaamadaysatay in ay weerarto ayaa xog iyo faahfaahin dheeraad ah ay kasoo baxayaan haddaba maxay yihiin xarumahaasi barnaamijka ayaan ku faafaahin doonaa tirada shacabka israa'iiliyiinta ee dibadda magangelya doonka u raadsanaya iyo kuwa lacagaha dibadda ulabaxaya ayaa cirka isku shareertay belihii lasoo dhaafay madaxweynaha yukrain ayaa ku andacoonaya in ciidamadiisu weli ay ka dagaalamayaan gobolka kriski ee ku yaala gudaha waddanka ruushka oo bishii agost kumanyaal ka tirsan ciidanka yukrain gudaha ayu galeen sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha kuuriyada waqooyi ayaa digniin ba'an u jeedisay kuuriyada koonfureed haddaba maxay ku aadan tahay digniintan waan idin faafaahin doonaa dhammaan qodobbadan iyo weliba warar kale iyo wix warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka fursad maalgashi oo dahabi ah tabta maalgelintaadu kuugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkaay dhisanayso nayrobi ka taagan maalgashoo taba caag ah adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow dabadeed taasa u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah مدونه سائنا جوري اما هنتي مجورتا سفر دوغويا لطمجالا لنيروبي او لعكتا لكوشا كيسو هدى بكالي جوري اما لبكي سو تاسى تاور او هدى سمشن يطمن دبغا هافيس حفيز تاسى بروبرت سوها او كويا لا دبغا لبعد ادى سمها سني بلاصا ونجبالا رود نيروبي وحيفا فايرو درا كالاهرير ايميلكا تلفون لها يبراها بوشدا شاشه دكاغا مولا صوت وذا مركرة دا وضيال سيد ولا صعته وركا برنامج جدا يا معلوماتك تلفزيون كهتش بي أن أسوق haddii aad ku cusubtahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn ku soo beer oo aadna ku bahadsan tihiin daawashada barnaamijka waxaynu ku horayneynaa saaka marayka ghaza halkaasi oo xaalado adag laga soo werinayo duqayn dagaallo kax rajaxumo cunto la-aan biyo la-aan adeeggii caafimaadka oo liita iyo daruuf kasta oo naloleed ayaa laga soo warinayaa inay ka taagan tahay maalintii adxooyo todoatano adaad dagaasraala kawadosryadaabitaaaalguabuux dhaafeen dadka dhaawacah ayaa waxaa la sheegayaa intii loo waayay gaadiidkii gurmadka deg dega ah sida ambalasida in wax walboo la adeegsan karo lagu daabulayo gaari dameer dadka oo tunka ku qaadaya gaari gacan iyo wax walba oo la awoodo sidaasi oo ay tahay israaiil ayaa xoojisay duqaynta ay ka wado suuryada kaza telefishnka aljazire ayaa goordhaweytabaahiy in xiligan duqayn isra a ka wdybkamradnsakwaaberg duqayntan ayaa laga soo warinaa dhowr aag oo ku yaala suuriyada kaa xaafada heeh rdn ayakamisidoo kale waaala sheegaa in madaafiicda israaiil ay ku dhacayso waqooyiga galbeed ee magaalada kaza

oo loogu talagalay in lagu qabto gantaalada iyo waliba diyaaradaha droniskaa arintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo cerka ay ku shareeran tahay ciisada udhaxaysa israaeil iyo iraan haddaba xogta arintan ku aadan ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in ciidamo maraykana markii ugu horeysay ay ka hawlgalayaan gudaha israaeil ciidankan ayaa waxa la sheegay ujeedadu ina tahayinay ka hawlgalaan alabkan la geenayo israeil

ciidamada israeil iyo weliba dagaalyahanada falastiiniyinta waxaana la sheegaaa in dagaalka u ka socdo magalada la yirado alsilax alxarithiya oo galbeedka kaga baagan magalada jiniin ee wqooyiga danagabeed ee la haysto xaalada israel iyo wararka l xiira aynu kusii socona kooxaha muqaawamada eecira ayaa war ay gordhiwat soo saareen waxay ku sheegeen in diyaradaha doroniska ay ku weeraaan buurileyda goland ee israaiil ay ka haysato siria ma sheegin ila hada goobta ay tooska u beeselak waa sheegeenoo keliya goobo milatari in ay beegsadejiwarrasmdaraagudambey ee xiisada iran iyo isral wararbaadiaga hoo inoo soo socotaa sheekadaasi laakin haatan waxaynu u wareegeynaa dhanka lubnaan saakay dagaalyahanada xizbullah ayaa weeraro loo adeegsanayo gantaalo iyo diyaaradaha droniska waxay kula soo jarmadeen gudaaisral xiigaoo anamijanuwadno degan ku lwqooyiga raaaaga malaalaba digninta ka bixiya gantaalada adaa xogaa ugudambe waa kamia xibula ayawar a soo sarnwaaeegn in cdam isralina ooku rrsandegania ag lwagibuainwaaaarxa

mas-uuliyiinta deegaanka gobolka jaliil aya waxay sheegayaan in dawanka digninta kabxaga maaamiwqooyiga ramaclumaadka sidoolwamidegankramua oo mudooyinkanba xibuu ahbartilmaameed in sidookalelaga malayo alabkadigninta ka bxa gantaalada waxakalooialabka laga maqlayamargule iyadoo sidoo kalelaheegaondeganmisgaafu alwqooyiga raslamid dawaanka digninta gantaalada ka baxeya laga maqlayo militariga israael ayaa war ay goordhaweyta soo saaren waxay sheegeen saakay oo keliya aarangantaal in laga soo riday koonfurta libnan kuwaasi oo kusoo dhacay gobolka jaliilta sare waxay sheegeen in kamida gantaaladaasi in laqabtaykuwana ay ku dhaceenw hada loo yiri deegaano banaan xisbullah ayaa waxa ay sheegayaan in ay toos u weerarayaan ciidanka israil islamarkaasna dagaalka oo dhaafay laba toddobaad ciidamadu ay gelilayihiin deganadas miltriga sragaa cdmdar awaaseegeen in diyarad daroon ah oo laga riday koonfurta lubnaan oo ku socotay xeebaha nahariya wqoyiga ra in laabtay sidaslmiwaalaheegadeganka zarid in laga hortagay gantaalo lahagolodainlaga hortgay wararkaiyagii ugu dambeye saacadihii lasoo dhaafay waxaadkula socoteen in ciidanka israael weeraro joogta ay ku hayaan ciidamada kasocda qaramada midoobe eeunifiedeusganofurtwdalubnaan adabcidnkn oo dhimadaawac loo geystay ayaa cambareyn ku arintaasi waxa u jeediya dhowr wadan oo caalamka a hadaba marakanka ayaa la sheegaaaritaas inuu ka hadlay saacadihi lasoo dhaafay xogeyaha difaaca ee dalka markanka loyd austin

ciidanka waddanka lubnaan ee dowladda waxaa kaloo la sheegayaa in xogayaha difaaca maraykanka uu muujiyey in loo bahan yahay xalka lubnaan inuu ka gudbo howlgallo military oo loo baahan yahay in si deg deg ah dhabbaha dhanka diblomasiyadda loogu dayo sida hadalka uu dhigay waxaa kaloo uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loosoo afjari lahaa dhibaatada dhanka biniaatnimada ee ka aloosan mareyka kiza wa sia hadalkau dhigab ayaan haatan idin soo gudbineynaa maalma ka hor warbaahinta waxaa qabsaday askari israa-iliya oo buunka dagaalka yeerinaya buunka dabcan dadkii aan aqoon waa wax sida mataqaanaa intii afka la geliyo aad u qayliya oo islamarkaasna loo adeegsado isu soo baxayada iyo ama dagaalada iyo xilyada colaalaha

wuxuu samaynayaa marka askarigan kalaa wuxuu la hadlayaa taar ku hadlaya ama halowhalow ku hadlaya kadibna askarigan kale ayaa buunka yeerinaya askariganna wuxuu u soo dhaweynayaa gacanka halowhalowga ama taarka lagu hadlo isagoo maqashiinaya ciidamada kale oo ula jeedo dagaal u diyaargarooba buunkii dagaalkan yeerinay dagaalku waa inu dhaca haddaba maxaa dhacay marka sida jaziira ay qorayso ariga

culumta shareecada luqada carabiga iyo tarbiyadda awlaada habcasria onlinea wixii faafaahina kala xidhiidh numbarada haaada kaga muuqda soo dhawaada markana dawadayaal si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo maclumaadka aynu soo gudbino kusoo biirmaraheena bulshada hadii aad ku cusub tahay waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya studiyagaaad barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bugga bulshada ee internetka sida yutubeka facebook titerk titoltlgramk warbixino qoraala warar looyin iyo maclumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka anu ku lehnahay e wwwntnwanosoo socota iraniy alxiiada kadex alooan iyowaliba israaiil oo la sheegayo inay calaamadysatay goobaha ay beegsanayso laakin sheeko kaloo ila iraan la xiriirtan li ku hormaraynaa si aad la socotaan toobok bishii sebtembar weera loo adeegsaday qalabka isgaarsiinta ee loo yaqaana batrska ama halowhalowga ayaa israeil waxay ka fulisay lubnan waxaana logu beegsaday buqal ka tirsan dagaalyahanka xizbullah hadaba waaxda doolista ahwada ee wadanka iiraan ayaa waxay soo saartayamar

wakaalada wararka ee tasniim ee laga leeyahay wadanka iran waxaana ay soo xiganaysay jacfar yezerlo oo ah afayen u hadlay hay-ada dulista rayadka eewadanka iranaaakaab inlagula tliya in aaladahan aysan soo qaadan hadii ay soo aat uueegay in markaas aalo ogolaandooni inalasoo racandyaadila iran aynuu soconeh

inkastoo diba dhac uu yimid aakin adaa waayiiweerakaaamasd u algasay inay qayb ka nodaa xibula iyo iraan ada wargeskuranwrges gmbuter ciidanka israaiil a ka helen magaalada khan yunis aya waxa laga helay macluumaadka ku aadan wada hadalkii dhex maray xamaas xizbulah iyo iraan inalkaaaku kaydsano arrintan is markiiba iran ba ka hadashay si degdega ayay u beenisay ergada iraan ee ku sugan qaramada midoobey ayaa waxay sheegeen in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in iraan ama xizbullah ay wax ka ogaayeen weerarkii tooadi octobar ay qaadeen dagaal yahanada iska caabinta ee falastiiniyinta warkaasi oo ay qoreen jaraaidka maraykanka gaar ahaan jirirada newyork times iyo e wold street journal waxaana ay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid falastiiniyiintu keligood ay guansad ina aadan iyaga afuliyeiairanahweynbacaaleyaha sidaa qoreso jariirada israel today golaha amniga ee israeil ayaa galabta markale kula yeelan doona waaalaga hadli doona jawaabta isra a iranadaa telefisnka nbc ee markn laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in uu ka soo xigtay mas-uuliyiin maraykan ah oo sheegaya in israaeil aysan weerari doonin xarumaha shidaalka laga qodo iyo waliba kuwa nucleyarka laakiin goobaha militariga ee xasaasiga ay weerari doonto sida wasaaradda gaashaandhiga xarunta baarlamaanka iyo weliba suurtagal na ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kale waxaa la sheegay in xarumaha korantada laga dhaliyo weerarkaas ay dhici karto iyo waliba xarunta madaxtooyada macluumaadkan ayaa waxa lagu sheegay sida kubradu ay tilmaamayso hadii goobahan israaeil ay weertaa inay ka macno tahay dagaal toos ah oo dhex mara labada dinac israail waaala sheegayaa dadka ka dhoofaya oo weliba qaarkood dibadaha u raasanaya dalsada ina kordheen sidookaleaag aad u faraadaudaawaagu waanaaalada dagaalka dadka oo aan hubin israaiil mesha ku dabayn doonto mustaqbalka waxaa kaloo aad u kordhay dadka ka camanaya cudurada xaga maskaxda welbahaarka welwelka bacdama dadkan ay ku jiraan afarolabaatanka sa xaalad sas ah dagaal madaafiic la maqlayo diyaarada daroonis dhinaca kasoo gelaya sidoo kale waxaala sheegaadhibaato ina ku hayso welwelna ayka qabaan dagaal dhexmara iraan iyo

aan eegno kuuriyada wqooyi gabada awooda badan eeay walaalaha yihiin hogaamiyaha kuriyada wqooyi ayaa digninbw u jeedisay uriadaoonfued waxana ayuga digtay masiibo xun inay la kulmi doonto hadii diyarada aanduuliyaa lhanaydib marle hawda buyonyang usoo maraan iyado ku edaysay xumadaorofred idiyardusoo dirdmagada casimadurwqyieuyongyngimc kuuriyadawqooyiwaxay ku eedeysay dariskeeda kuuriyada konfureed inay soo dirtay diyaarada sida waraaqo robaganda ah oo sadex jeer soo galay hawada magaalada pnyawasiirka difaacee kuriyada konfureed kim yonghn ayaa beniyey warkaasi hadaba gabadhan lagu magacaabo kim yongong oo la dhalatay ogamiaradawqooyikim jonun ahna mid kamid a dadka ugu dhowhogaamiaakuriadawqooyi ayaa waxay sheegtay in ay ka shalay doonto kuuriyada wqooyi kuriyada koonfureed hadii mardambe ay isku daydo in diyaaradahaasi ay soo galaan hawada kuuriyadawqooyi ina waa kuso aadeysa iyadoo xiisada labada in cirka isu s shireersa todobaadad ama mudooyinkanbxaga ukraine madaxweynaha waddanka ukraine zeleniski ayaa wax ku andacoonaya in ciidamada ukrain weli ay ka dagaalamayaan gudaha wadanka ruushk gaar ahaan gobolka kriski odibishii agost cidamdaukrain udaalbmaray jirndifaacruuska warkan ayaa waxaa sidoo kale u ku sheegay in ciidamadan ay weli halkaasi ka sii wadaan fariin video ah oo soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay in inkastoo ruushku isku dayay inuu dib u qabsado gobolkaasi guud ahandnaincdmdukrain a akaskadajimcihii wasaarada difaacae wadanka ruushka ayaa waxay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay gobollo gobolka kuriskii degaana ku dhow oo ukrain ay leedahay waxaana sidoo kale horey ruushku ay u xaqiijiyeen in ciidamadii yukrein ay soo galay gobolkaasi halkaasi laga saaray lakiin warkan kasoo beray madaxweynaha yukrein ayaa waxaa la sheegayaa inuu noqon karo mid markaasi lidi ku ah eegashada eruushka ee ku aadan in ay gacanta ku dhigaan gebi ahamba gobolkaasi waa aa انتاس ايان كسو غبغبين ايا برامجك سبحان الله اي حرشده ورركا واتكم حسنت هي داوده برامجك سي اد اولا صوتو برامج يو برامجدا يا معلوماتك تلفزيونك اتش بي ان وسو غد بنيا اما بحري كسو برامجك ان شاء الله نبتقلي انترنت بلاس واذيك اي معاميشو اللي كران انترنت فايبر اه او حواري سو يحي ميجا ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqollaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah حرمت عافمات که برایفت وک این کرینک و حیب برشد سومالیت و گوپ شارای نیسا اینو دوان حرمت کسو بیره دکتر اکان اف و آخ خبر کسو هولها عافمات که مدکه بدن صدن صنع دکتر اكان و حاودیا روی های اینو دمام بکان بلو حرمت برایفت ووك إن کرینک خاصة هدی اي عبارت شد از الله حیر تو حرم نظر علاشا دی کرکا عذر رضا ودنها کرده عذر رضا کرده عدیف شیت که یه عذر رضا, رضا جود به دكتور أكان وحوكوها الله اللغة ده إنجليشكا يا تركشكا هدي سأدو بعها تترجمان حرون تبريف دوك إن كلينيك وحايكو بنان شق عليه ضع سياد أفكا وهو يقولش يا جتو حرون نظا أتكعبنا يسوق دكتور كو وحو حرون تكهول جلام ما أربعة ذا أسبوع والبع حرون تبريف دوك إن كلينيك وحايكو تطلع قلبيت كم قال هذا لندن حافظ عنك شفر بوش أدرسك حرون توا 108 Goldie Hawk Road لندن، دبليو تو ألف آي تي وحي فاف فا هنا وحاط كلاحر التا ايميلكا تلفون تلفونا ضي برهب الشذا شاشة ذكاء موضع.